dhaqan ku aroorsha ammaan mudane afka hooyo hidaha asalka awlaadda tusa ammaan mudane laba aramida imtixaanka jacayl u adkaystayba ammaan mudane abaabulka guurka nolol istareex leh labay u ahaata ammaan mudane laba ubadkooda ku abaabsho oo islaamnimo baray ammaan mudane السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إيش كسونا خطونا أكسل كان داوني سوا مريا عبد الله ويلكم باك تو ذا فيديو جايز وحرجينا ميل الباجوكتينا وقعف ما تقبتين الحمد لله أني قني سيدو كل انت أدي هذا ذلك وقعف ما تقبت أصحابتي ذلك وروح ذلك بدن لي وحاني ليها ويلكم شانا لكتو سبسكرايب كو ساري هاي لايك شير كومنتي كان الرافن ديري قلنا نوتا هاتو سن كو سارنا يني رايد ناو غان شانا لك سبسكرايب سار thank you so much garab sarkay baad ka idinku agtaaganahay waa igu qaadanaysin waan igu dul qaadan doonso aad iyo ma sentii in waxa isku diyaarinaynaa ama aan u socdaa xalfadi walaasheeda ee hodo waxaan ilaahay dhawaantii inuu comment ugu soo hambalyay maadaama maanta xalfadeedii tahay ee hadar waa inaas diyaariyo guys xogaa I'm so late aad iyo aad u tahay shaqo aan waligii qabanna maanta qabtay markaas maxaa ku geeyay فيديو حال آخر نوع إذن كوشيغ أنا غريرة ميك أب ميهي ماني جعلي ميك أب حال ميك أب أكوسو جملة است تاريخ دونك أو ميك أب أكوسو جملة است قرق أكو كانسل بلاد قاس كعب تسكريك واس داني ورطورتو مرسو هذا اسك سوال خمجة دين تيم بضانو إغاقاتي ومرسلي مركاسة وحالي ده حتى خفتان تيلقسو دربي I'm so beautiful قاهي مركب مبرو ميك اب يبختي سي قشن ديس فانتين فاني قشن انت هاي واني مقادني سي والله هتا اسك صور اخي لو مرسلي لكن اني ومي اعجبني بكاسو امركي ايقو ريسا ابروينا اما اتراي غرينا ستا مي اعجبني مركي انا هذا لنكو دالين والا بسنا وادر قشنا سي انو ادنو حلفتي ولا شينا انيقا ايدنك اني كلي يما انيقا ايدنك let's go Hi guys, waso baxay jidka ku sii jira. I'm sorry. Adi adan leeto ahay. Maamada maanta dhan way soo raacaysay. No, hadaya oo gaibo late ina ahanayo. Waxa rajayn laakin qofka ugu dambeeyay inaana anina qanin. Madama maanta dhan maamada ay soo raacaysay. Sorry gariga saarnahay maska ma fari kari. Mirka harjayna soo dhaqsiya badan inaan tago walaal gariga insaan iga soo reebay oo maanta dhan asugay maahanay. مرة رنت أبح لكن ما أنت ما نجعلين يعني وسان إيه أو ميك اب لان إيه إنا صوبها لكن wait are they guys because وح آذن أبرنين وح آذن لقب سنة ما آذن أبرنين مركز مسامين كرتيد آذن مسك حدا ذا مكاكيني كرتيد مسامين كرتيد وح أنا مو أبرنين إنا ميك اب مرصد وح اسم أبرنين just هاد واكن تيلا هاي نتيل كوش هاي رسو مرصدين Just is okay. أنا happy كواهي and now I'm happy. نفس أدري مويا والله هداي مركا مرسلة على قايب. على ديس مسهلني ناقول هاي مركا إسلا ساعة ونكسين هذي جاريز سارنا هاي جامحنا يجرو يتصينا سو. سيدنا السفلة وجرا الجام وجرا سانا صفلو جرا وحرجينا إن أنا إنتان كبدن أنا سيدها لعبت حتى كعنت قوتا سو ما لي سوح سوست ولا هي كعنت لعبت لو خمس سنة لونج تايم أبدو بس كعنت لعبت قوتا مريكا يعني هذا اللي كدادنن أني إذن كوحا إنو بلن إيه هالك لحال فادك العاسو جو Shaqo isku booyayo
gaare aroos kala aman mudane ubaxudino isxaashaqayba allaylehe aman mudane laba aynigood iska eegtayo iska amina aman mudane inda cashaqo isku ooyayo is ilaashada aman mudane axdibay dhigteen u adkaystayo aroos gala aman mudane lamaana indhooda jacaylka adkeeyey kalsooni abuura ammaan mudane ahay nasiibku intuu u ekaade aroos gala ammaan mudane ubax urdino isxaashaqayba allaylehe ammaan mudane geyaan isdoortaa ehel ku taamaa arooskooda aqal la seesaa dhiga aslaniyo kabad la untaa ubax udgoonana lagu daadiyaa allaylehe ammaan waad istaa heshaa laba aramida imtixaanka jacayl u adkaystayba ammaan mudane abaabulka guurka nolol istareex leh labay u ahaata ammaan mudane laba ubadkooda ku adabsho oo islaamnimo baray ammaan mudane umalkiyo dooha in waadka jacaylka udgoon ku beerma ammaan mudane laba ka ilaal jinna cabka irbi asxaabteed way kuuxdhiiseen waana nacday waaya u nacday awashay aroos hurda ma hurdi gabdhiyaal hadday ku dhashteen waxaas way hadda maanta xafladan waa kasoo daaya saasay tabca ugu soo daaya daa ogaaleedeen gabdhaadhanaa meekab soo mari yani ani waay meekabkii ugu mari weys adi adaa soo daanay waa browey mogta inaa meekab marsado waa soo gatay waa marsada maanta meekab qashoonikhada waa soo tirtire qofka mar awel mara hadaa iskujarib taani mara taalit mar maanta afraad waa kusoo baxa maanta waa soo tirtire soo maxaanta maxaa dhiidhayna hambalidaaada u faraxsanahay guys thank you so much xafladu nul socotay ininka boosi quruxda badan soo hambalyad agtiina waa waa farxad agseera waa guys yaa socda he waa kaas aad iyo aad u mahadsan tihiin waa jeclahay one love I'm sorry guys waa ka xumahay waan sii joogi waayay xalfada because waa iska ogtiin qof ilmo dhale mashaakilkiisa iska badan anigi ilmeyga mid ka mid ah hadda la isha sheegay anuu xanuunsan yahay markii inaan gurigku naqdo waa ku qasbanahay wuu dhacay I think gacanaa wax ka gaareen gacanaa jaban marka qofka markuu asxaabul ciyaal iska yahayna iska dareemi kartiin murugadiisa cunugaa dhacaayo cunugaa sida naqanaayo cunugaa ka naqanaayo markii waa ku qasbanahay inaan xaafadii dib ugu laabto idinkana aad iyo aad amaasan tihiin daawashada muuqaalkan thank you so much muuqaalkan muuqaal xiga intaa kulmi doono nabulashiin maria cabdullahi
waxaad inkeegtay iyo sidaas iyo nabadgelyo.